soo booqanay oo booqasho ugu nimi maxaabiista xidhxidhan guud ahaan, gaar ahaan inaanu aragno suxufiyiintii lasoo xidhay dhowaan. Waxaanu aragnay dhammaantood intii maalintii dhito la xidhay oo ilaa 15 filayeen tiradoodu ahayd. Hal maxbuusoo ka horreeyey oo aan codsanay nooma suurto gelin oo Cabdi Jermin la yidhaahdo oo isna suxufi hore ka horreeyey ahaa. Intii aanu aragnay dhammaantood way caafimaad qabeen. Marka laga tago Maxamed Ilig oo ka cabanayay xanuun waxa weeye hore oo ahaa caloosha, iyo nin sheegay nabar madaxa uu kaga dhacay intaa oo yani markii la qabanayay madaxa nabar lagaga dhuftay. Inta kale way nabad qabeen, caafimaadkooduna way fiicnaayeen. Waxoogaa caafimaadka xanuunkaa hore uu ka cabanayay Maxamed Cabdi Ilig wuu jiraa, waanay ka muuqatay wejigiisa. Cabatinkiisina wuu noogu daray, ha yeeshee wax noo sheegay inuu dhakhaatiir arkay. Jawigiisuna iminka halkii markii hore laga soo qaaday uu ka fiican yahay, oo markii hore halku ku xidhnaa iyo halkan marka loo eego inuu jawigiisu ka fiican yahay oo caafimaadkiisu fiican yahay. Waxay noo sheegeen inay xarunta ay joogaan si wacan loola macaamilo, aanay dhibaato qabin gaara. Marka laga tago inay meeshu cidhiidhi tahay oo maxaabiis fara badan oo culays ku ah, oo qaarkood laga yaabo inay xanuuno gaara qabaan ay sheegeen oo ka cawdeen leeyihiin, si guud maxaabiis fara badan baa ku xidhan, laakiinse si gaara wax dhibaato ay gaaraho iyagu sheegteen oo u gaari ma jirin, oo ay kala kulmeen xerada CID-da. Marka laga tago dhacdadii hore la qabqabanayay cabatinka ay sheegteen, waxa ay noo sheegeen inaanay arag ilaa hadda looyariskoodii, inaanay looyar arag, waana looyar hala kulmin. Waxaana aan hubinaynaa ma looyaradaanu iman mise waxa weeye waan loo ogolaantaa, waa hubin doonaa. Annana waxaanu looyaraan u qaban doonaa haddaanu nabad qabno. Kiiskooda ka shaqeeya ayaanu u qaban doonaa. Waxa ay noo sheegeen inaan hay-adii xuquulisaanku, hay-adda qaranku mooyaane, aan hay-adaha kale madaxa banaani weli arag. Si guud waxay noo sheegeen cuntadoodu inaan waxba dhibaato ka jirin, caafimaadkoodana waa nagaa sheegnay, aragooduna wuu wanaagsanaa. Waxaan rajeynaa insha allahu tacaala in dhammaantood ay xoriyadooda helaan. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa oo aanu ku cambaaraynayno horena uga hadalay in dariiqii hore loo maray khaldanaa, oo aan waaran lagu qaban oo lagu qabtay si aan ahayn ka baxsan nidaamka loo qabtay, in markii dambe qaarkood la laayay ee hablo ku jiraan oo nabarra gaadheen oo ay ka cawdeen markii la qabanayay sidii loo dhibaateeyey, iyadoo aan ilaa hadda waxa weeye aanay helin looyaru dooda oo ay sheegeen yacni rumaanka la keenay inaan ilaa hadda looyarkoodii aanay ilaa hadda looyar helin. Waxaanu leenahay xukuumadda xoriyadoodii ha loo sii daayo, saxaafadda yaan la caburinin. Waxay u muuqataa oo annaga noogu muuqataa inay tahay caburin, waxay u muuqataa carhadla, waxay u muuqataa in hannaankii dastuurku damaanad qaaday ee ahayd xoriyatulqowlka, ee ahayd dimuqraadiyadda, ee ay ahayd saxaafaddu tiirka afraad, in lagu xadgudbayo oo la culaysinayo oo dadka la doonayo intii haddi lahayd iyo intii wax diidi lahayd inay diido. Horaan uu sheegnay inay nidaamka maanta jira iyo xukuumadda maanta jirta ku xadgudubtay sharcigii, oo ay xidhxidhay wixii ra'yigooda ka soo horjeeda, oo ay xisbiyadu ka mid yihiin, oo waxa weeye madaxdii xisbiyadu anigoo ugu sarreeya la iga yeedhay, kuwa naga hooseeyana la xidhxidhay. Marka waxaanu leenahay hannaankaasu maaha hannaankii Soomaaliland ku heshiisay, maaha hannaankii dimuqraadiga ahaa, maaha kii dastuurku damaanad qaaday, waa sharci darro. Sidaa laydinka sheegay, guddoomiyuhu idiin sheegay, warbixintii idiin dhameeyey, wariyeyaashu waanu caafimaad qabnaa bay yidhaahdeen, waanay fiicnaayeen. Marka laga tago in xorriyadoodii laga qaaday ay xaq u lahaayeen, gef baa dhacay. Gefkaasi wuxuu ahaa iyadoo loo marin dariiq sharci ah in 15 wariye la xiro. Dariiq loo maro sharci ma jirto. Dastuur looma marin, xeer looma marin, nidaamka boliiska iyo ku shaqeeyaan in dawaranada loo jaro dadka looma marin. Marka arrintaa horena waanu cambaaraynay, waana ku celinayaa mar labaad, arrintaasi waa gef sharci, waa gef dastuuri, waa ku tumasho xuquuq asaasiya qofku lahaa, waa ku tumasho xuquuq insaan. Waxaan ugu baaqaynaa weliba baaq dheer in xorriyadoodii sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo.
imika wiil ka badan baa la hayay wax dambi oo lagu cadeeyay ma jiro waa weegtahay oo dimaal dambi la sameynayaa jiray oo maalmaha badan loo baahan yahay in dambi la sameeyo marka waxaan ugu baaqaynaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniintaasi loo soo celiyo xadhigoodu waa fariin فريش شعبين لو دري يوي إيه جاي لعبوريو ده بعدنا الشعب جانا لعبوريوي تاسينا سورتي جلي ميس تاسينا بس سورتي جلي ميس ضد كان يوا حيد السور كوسا ما يستان أيوة ده عالمين إن حقه ده هلان حريته ده هلان ده حبنا ده هلان حريته هذا الكهلان حقوق دقف بولي هلو حق دردي وسمين شري تلسكي محمد سياد بحري اللي قاعد بني إيه كسيوم الآن سميسا شرع الدرد مربى البواس كميت كنت مشهد حقوق دقف مربى البواس كميت مركا سومالي لاند وددا ومدو كيشي سي ee dastuurka yaan laga leexan waxaan ku baaqaynaa oo adkaynayna wixii ku saabsan aanu gacan ka geysan karno muwaadiniinta xiran waanu ka geysanaynaa sida u heli lahaayeen looyaro sida guddoomiyuhu sheegay in loo hadlo xaq bay u leeyihiin warbixinihii ciddii ay la kulmeen oo dhanna guddoomiyahaydi siiyo kaga noqon maayo laakiin anigu waxaan ku soo gunaanadayaa xukuumaddu ha ka waantowdo ku tumashada shuruucda iyo dastuurka caburinta shacbiga caburinta saxaafadda waanu ka xunnahay xadhigoodaas waanu garab taagannahay xuquuqdooda inay helaan waxaanu garab taagannahay inay xoriyadoodiidu helaan hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سوماليلاند